jeeda Soomaalida ogaadeenaya ee wadanka UK gaar ahaan magaalada London waxaan halkan ka soo jeedinayaa xambaarayn aan kala soo horjeedno in ay shirkadaha China iyo dawladda Ethiopia iyo dawladda Djibouti ay ku rabaan in ay ku qoobaan shacabka Soomaalida ogaadeenaya waxaan ka soo horjeednaa sida qaawan shirkadaha sida qaawan soo weeray oo raba inay kula soo baxaan shidaalka ogaadeenaya waan ka soo horjeednaa haddaan nahay shacabka Soomaalida ogaadeenaya ee ku nool qurbaha gaar ahaan wadanka UK London waxaanu cambaaraynaa madaxweynaha wadanka Djibouti oo garab ku siinaya boobka gumaysiga Ethiopia ay ku hayaan shacabka ogaadeenaya waxaanu leenahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shidaalkan iyo khayraadkan waa wadankaagii iyo dalkaagii nina kaamale adaa xaq u leh inta aad ku siinayso gumaysiga gacanta midda aad iyo aad baan uga soo horjeednaa waxaanu taageersanahay oo aanu garab istaagsanahay haddaanu nahay shacabka Soomaalida ogaadeenaya qurbaha ku nool xoogaga ama jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya ee ka soo horjeeda dhaca iyo barakicinta iyo dilka dadka shacabka Soomaalida waan ku garab istaagsanahay difaaca wadankooda waanu taageersanahay waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo in ay garab istaagaan gacanna ku siiyaan walaalahooda dulman ee la dhacayo dhulkoodii iyo khayraadkoodii waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba waa khayraadkiinii nina idinkama leh waa dalkiinii waa shidaalkiinii inaad wada difaacdaan oo aad wada istaagtaan meel kasta oo joogtaan waxaanu aad iyo aad mar labaad u cambaaraynaynaa madaxweynaha Djibouti oo garab ku siiyay gumaysiga midda waa ka soo horjeednaa waxaan u baaqayaa dadweynuhu meel kasta ay joogaan bay inay u guntadaan aad iyo aad baan idin salaamaya gaar ahaan ciidamada qodobka sida Djibouti wadanka xoreynta ogaadeenaya waxaan u balyeynayna isbahaysiga iyo shirkiga dhahay Asmara ee ku kulmeen shantii xisbiga ka soo horjeeday Ethiopia xukuumadda Addis Ababa waxaan taageersanay go'aamadii ka soo baxay waana guud haweenka ogaadeenaya gaar ahaan kuwa London waxaan cambaaraynaynaa wax kasta oo xuquuqda bini'aadamka wax u dhimaya waxaan si gaar ah u cambaaraynaynaa shidaalka leeyahay waxa laga soo bixinayaa ay ku heshiiyeen Chinaha Djibouti iyo Addis Ababa waxaan leenahay shidaalka laga soo bixin karo waxa iska leh dadka deegaanka u leh inay shaqo ka helaan in dhulkooda magdhow laga siiyo haddii xitaa si sharciga lagu soo bixinayo in manaafacaadka ka soo baxa dadka deegaanka ay qaataan waxaan cambaaraynaynaa oo mar koowaad oo mar labaad ahayn isbahaysiga ay Chinaha iyo Ethiopia iyo Djibouti ay ku samaysteen in dad la dhaco la barakiciyo deegaanka laga dhameeyo xoolaha iyadoo xilligan hadda aan ku jirno ay abaarimo wadanka ka jirto intii yareeda taaqsintahay nabadigeedaado waxa loo xaaqayaa shirkado shisheeye waa dhibaato ku wajahan shacabka deegaanka dowladda Djibouti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa inuu dib u fuliyo xuquuqda insaanka inaan dadka dhulkooda la boobin la qaadanin shirkada dhismaha laga sameeyay Djibouti waxa xaq u leh jeexdin in laga sameeyo si ay dadka deegaanka ku noolaadaan waan ka soo horjeednaa xoog iyo xoolo af iyo adinba waan ku bixinaynaa difaaca dhulkeena waxaan u hambalyaynaynaa jaaliyadda reer ogaadeenaya maantana waxay ahayd baroordiiqayagii xasuuqa ka jira dhulkeena ogaadeenaya waxaan leenahay ogaadeenaya ha xirowdo ogaadeenaya ha xirowdo Soomaaliya ha israacdo cadowga Soomaaliyeed ha dhaco haweenka Soomaaliyeed ha guulaystaan